gabagabaynta dhismaha guriga hooyo baxsan oo lagu dhisay ololaha hirgelay ee iskaaga wax u qabso. Isxil Khan ayaa waxaa ka qayb galay howl wadeenada wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana madaxda ololahan ay ku ammaaneen dhammaan wasaaradaha dalka in ay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska dalkan, gaar ahaan xarumaha danta guud ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Isku duwaha ololaha Isxil Khan Ismaaciil Macalin Cabdulaahi ayaa sheegay in maanta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ay ka qayb galeen ololaha ah iskaaga wax u qabso oo horey loogu soo dhisay meelo badan oo ka mid a dalka. Af weyn ay noo tahay in ay maanta aroor hore ay yimaadaan oo ay shaqo wanaagsan ka qabtaan gurigii la oran jiray X hooyooyinka, maantana loo yaqaano guriga Zeynab Xaaji Cali Baxsan. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka kaalinta muhiimka ah ay qaateen waa ku mahadsan yihiin. Mar walba joogto ay noogu yimaadaan, maalin walbana wayba nala joogaanoo tiimaa nala jooga wasaaradda caafimaadka ay noo soo dirto oo arrimahaas ka shaqeeya. Maanta marka way ka duwan tahay maalmihii hore ee aan soo dhaafnay. Waxa horteenna ka muuqda waxa waaye ood arkaysaan waa shaqaalihii wasaaradda caafimaadka dhammaantooda oo maanta xabad aysan ka soo harin, oo xataa degmooyinka ka yimaaday shaqooyinkii caafimaadka ay hayeen la hakiyey si bulshada Soomaaliyeed loogu shaqeeyo. Marka waa intaas dalka dib u dhiskiisa ka shaqaynaynaa. Shaqaalaha guud ahaan waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda iyo waxqabadkooda ayaan uga mahad celinaynaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Axmed Xuseen Macalin ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda ay diyaar u yihiin dib u dhiska dalka xilli kasta oo ay joogaan. Inaan ka qayb qaadano kuna dhisno guriga ururka hooyooyinka ee maxaan ku raad maamula Zeynab Cali Baxsan, marka shaqaalihii iyo wasaaradda caafimaadka halkan ka wada shaqaynayo annagu mar walbaba waa imaan jirnaa sida hore loo sheegay, oo wasaarad walba markay ka shaqaynayso xataa tiim caafimaad baa la joogay oo wasaaradda caafimaadka ka socda, oo wixii dhib oo dhibaato oo ka dhaco halkaasi gurmad uga sameynahay. Ilaahayse wax dhiba nooma keenin inta badan. Marka wasaaraddiina waa shaqaynaysaa, maxaan ku raadaa howlo badan bay ka qaban doontaa maanta. Aadna waa u mahadsan tihiin. Shaqaalahana waxaan ugu mahad celinayaa sida ummadda Soomaaliyeed ay horumarkooda iyo maxaan ku raadaa mar walba ugu taagan yihiin siday wax ugu qaban lahaayeen. Kaliya ma ahan meelaha lagu dhisay ololahan, waxaa horey loogu soo dhisay xarumaha waaweyn ee dalka sida Tiyaatarka Qaranka, Garoonka Ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, iyo meelo kale oo aan la soo koobi karin. Waxaana ololahan ku dabaaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyo TV City, magaalada Jowhar.